wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Engineer Yarisoona waxa uu ka hadlay waxa durbaba soo dadajiyay in tartanka ay isaga haraan musharaxiinta qaar ilaa ay haatan waxa la sheegay in laba murashax ay ku dhawaaqeen in isaga hareen tartanka xilka madaxtinimo oo diiwaangelinteedu shalay ay bilaabatay musharaxiin kale ayaa iyana waxa xoga aynu helayna sheegayaan inay isaga hari doonaan tartanka inta aan la gaarin maalinimada Axadda oo ay 29 bisha tahay kuna asteysan tahay xilliga la soo xirayo diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka ugu sareeya ee dalka maadaama murashaxiinta qaar ay ku adkaatay durbaba inay bixiyaan ama ay soo buuxiyaan shuruudaha laga doonayo dadka xilka ugu sareeya Soomaaliya u taagan Yarisow ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha soo dadajiyay xilligan in murashaxiinta qaar ay ku dhawaaqeen in tartanka isaga hareen wax keenay mar walba sideedaba qofka muwaadin xaq u leeyahay inuu musharax noqdo inuu tartan wadankiisa inuu hogaamiyo inuu maaragtay jamco haddana marka qofku loo sameeyo ama lala sameeyo waxa u soo baxayso 329ka xildhibaan in socda kale waxa u soo baxayso shuruudaha hadda la dhigay buuxin kartaa marka wax badan waxa laga yaabaa qofkii muddo musharax soo ahaa marka waqtiga dhamaaday 3 casho duusan diiwaangelin mar walba qofkana jiro noqon lahaa marka maalmaha soo socda waa la arki doonaa dad saas kala sameeya ilaa iyo qofku isku diiwaangeliyo oo shuruudihii buuxiyo oo la diiwaangeliyo guddigana ay ku dhawaaqaan inuu musharax yahay intaas baa musharax noqon karta inta ka horeysa waa qofka iyo rabitaankiisa Engineer Yarisow oo si hadlaya ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u jeediyay xildhibaanada federaalka waxaana uu ka dalbaday inay soo doortaan qof dalkan samada bixin kara. intii adduunka weligeed waa ka dhacaa wadan walbana wadamada caalamkana danay ka leeyihiin dalkan Soomaaliya marka danahaas iyo danahan si loo waafajin lahaa Soomaalida u taala laakiin in Soomaalida mar walba waxa moodaa waxay inaan ku eedeynayno ama dawladda deris ama beesha caalamka horumar Soomaaliya ma gaarayso ilaa Soomaalida waxa ay rabto iyada ogaato musharax oo wato wadan kale hadii adiga wadankiina ka faa'iideeyay isku lahayn waa ku caddahay marka waxa Soomaalida inay iyada isku tashato musharaxiintu ay ka fikiraan ay dalka u qabanayaan iyo dadka ay ka fikirin dalka saaxiib la tahay waayo taas dib u beenoo dhigaysa wax horumar ay noo keenayso